بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودو هذا الصومالي. جمعة مبارك. جمعة مبارك. إن محاكي جلو وذن كيني صوماليا سياسة دي صوماليا سي وصعطا سياسة دي صوماليا وحي وصعطا إن توهم كالقابو أو قرمدة مذوبي لغا قابو إني يهين واحد دبادة كالريحة يا مسالك كالريحة يا بإني يهين بقرمدة مذوبي وانا ريالتي كمكاني شاكو perkay qaramada midoobay awood waxay u leeyeen farmaajo musuq iyo masuq wadanka uu ka wado iyo dagaal abuuritaanka uu ka abuuray wadanka Soomaaliya oo maanta ay gaartay in qayb qayb ma aragto qolo kasta meel intii soo istaagtay iyo qoryo wadata ay ku hadlayso waxaasna waxa ka dambeeyay farmaajo kaliya ma aha waa qaramada midoobay markay arkeen farmaajo waxa uu wado inayna wax turuu aynan ahayn oo ben iyo xoog iyo kaligi taliya inuu ku dhaqmo rabo oo dhaqaalaha wadanka uu soo gacmo xaafsaday inuu seelgareeyo ilaa intoona Mareykanku hadbin ka hor ayaa loo baahnaa inay qaramada midoobay ay hadlaan. Mideeda kale waxay nii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa dadka Mareykan jooga inay ka dhiidhiyaan ninka indhayarta ah oo ambaasadorka u fadhiya Mareykanka ay keensadeen Xalane iyo Muqdisho dhexdeeda. Ninkaasu waa ninka dabada ka riixaya farmaajo oo runtanaanan u sheegeen asagana lagu adeegsanayo inuu qaramada midoobay wax kasoo sheego oo qanciyana oo ka dhaadhiciyo farmaajo inuu nin fiican yahay. Aniga waxaa la yidhi asagu markay aniga isoo ataakaan ay xisbiyada ay la hadlaan qaramada midoobay dhibaatada wadanka ka socota iyo doorasho la'aanta adamku xil saartay adiguna waa inaad qaramada midoobay tagtaa oo aad ka dhaadhicisaa. sheekada triangulari ka socota marka waxaan oo dhan waxa ka dhadambeeya waa ninka indhayarta u farmaajo lacagta siiyo wad reality marka ay nin sheego waa ninka dhan oo matalahaya Mareykanka oo u fadhiya safarad ahaan iyo siyaasad ahaan Soomaaliya. marka waxa loo baahan yahay horta kow qabashada ugu horeysa in laga qabto oo laga bedelo oo laga tuuro una siyaasadda Soomaaliya wanaag inuu ka taliya maahe inuu dhexdhexaad farmaajo la jiro waa ininkaasi la dacweeyaa oo horta dacwadiisa la kiisaa sidii loo bedelay kiyo ingiriiska oo kaleeto waa inkaasina magaalada laga qaadaa. waa la yanfac shacabka Soomaaliyeed ayuu ka soo horjeedsaday ninkaasu Mareykanna ma matalo Soomaaliyana ma matalo safiir ahaanna meesha uma sii fadhin karo wuxuu noqday nin calooshiis u shaqaysta ah Mareykankuna waa ogyihiin ninkaas horta waa in Soomaaliya laga kaxeeyaa oo laga qabtaa oo nin kale oonan afaaraha internalka siyaasadda Soomaaliyeed aanan dhexgelin ay keensadaan. taas waa taas. sideed u ogtihiin magaalada Banaadir waa riman tahay ciidamo xoog lehna waa soo galeen wataan saddex barkoor ka sheekeynayay 25,000 ayay kor u dhaafeen. waa ciidamo militari oo loogu talagalay inay ilaaliyaan Soomaaliya deganaashadeeda ay ka qabtaan foollada uu ku jiro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. waa foollo. foollo wuxuu ku yahay waa nin waalo, waa nin aan siyaasi ahayn, waa nin ma aragtay waxa laga rabay inuu yiraahdo anigu lacag aan rabaaye, aan madaxweynenimada lacag ku qaatay, isii lacagtaan u baahanahay kursiga weyn ka deganahayay. may wuxuu yiri gada waa in gacantayda lasoo geliyaa si xil dhibaatnimada biri ka maalin nin kastoo madaxweynaha uu kasoo baxa Soomaaliya aan ula dagaalamo waana waxaanan aqli geli karin oonan socon karin. soomaaliya adduunyada waxaa noogu daran Maxamed Cabdulaahi Farmaajo riiskiga uu Soomaaliya geeyey iyo bohosha ceelka uu ku riday Soomaalinimada iyo qarannimadii Soomaaliyeed. waxaasoo dhan ulajeedadiisu waxay ka ahayd waa lacag. ninka lagu leeyahay nabad sugidda Faad Yaasiinna wuxuu arkay ninaanan aqli toosan lahayn asaguna wuxuu yiri hawiye aan dilo iyo siyaasiintooda anna nabad sugid aan ahaado dowladdan Soomaaliyeed aan qadar gacanta u gelinno. maanta qarxiyada soo socda loogu talagalayna waxaa ka dambeysa dowladda qadar. qadar Soomaaliya waa ka dhammaan weyday, farahyadii kala bixi weysay, laakiin Soomaaliya way iska celinaysaa dowladda qadar. waa daryaaltiga markaa inii sheego ilaahayna waxaan ka baryaynaa madaxweynaha cusub inuu noqdo madaxweyne aad u adag oo qadar iyo wadamada carbeed oo weliba sacuudiguna ay yiraaheen lama tegi karo Soomaaliya nin sacuudiya ma tegi karo wadamada ay tilmaameen ayuu ka mid yahay. okay, ma xumo, weligood bayay noo imaan rabsho iyo dagaal ma ee wax kale nooma soo jiidaan wadamada carbeed. maanta waxaan ka dhammaan weynay waa dowladda qadar. waa daryaaltiga markaa inii sheego dowladda qadar iyo Fahad Yaasiin iyo dilka hawiyaha lagu dhammaynahayo ama dadka Muqdisho jooga qabiilooyinkooda aan la kala aqoonin ay ku dhimanahayaan micno darada iyo qarxiga iyo dilka oo ciidamada gorgor ugu soo adeegsanayo. gorgor waa ciyaal yaryar oon experience aan lahayn. waa daryaaltiga markaa inii sheego Mareykan baa tababaray, waa been lagaa dhaadhicinayo, dooro waa kalitaan, dooro biyo ku dhacda waa kalitaana kuleeya way ay wax iskaga celiyaanna ma yaqaanaan inay ordaan ay quri la ordaan iyo inay caloosha dhulka dhigaan mahe siyaasad kale iyo si loo dagaalamo ma yaqaanaan. marka ciidamada soo buuxiyey magaalada Muqdisho ulajeedadeedu maxay tahay?
ولجدده waxay tahay wadanka inuu la dumin oo laga ilaaliyo ولجدده ay wataan Fahad Yasiin iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay wataan Fahad iyo Farmaajo waxa ka go'an inay magaalada Muqdisho saraha dheer ay dhulka dhigaan ولجدده kale leeyihiin male Farmaajo dhaqaal u baahan yahay wuxuu yiri dhaqaalaha raba qeyraadka waa laga hortagay marka Farmaajo xaaskiisa 17 milyan ay qaaday ay geysay akoonka Jabuuti ay ku soo shubtay markay hadda baxays dadku waxay leeyihiin tacsi bay u tagtay tacsi uma ayna tagin lacagtaasay sii qaaday inay kusoo lafar rugtana meesha waa rabtay oo lacagahaasay qaadaysay ayada iyo naagta ubax taali la leeyahay iyo waxa leeyahay waa dad reegan mudugna aana mateli karin noloshana ka dhacay waana ka xumahay taas marka aan siyaasadda kusoo noqon Farmaajo waa diidan yahay inuu qaato doorasho markay doorashadana waxaa ka dhaadhicinaya nimanka isaga lugta ku leh oo la shaqeeyo caadaqaatooyinka sida Cali Jeeb ku jira iyo Fahad Yasiin iyo rag badan oo ka mid ah oo magacyadooda aad wada taqaanaan oo villadani ka buuxa intii gabar soo dishay ama gabar soo xoogtay ama nin soo dishayna villada la wada keenay hubbaa laga simayaa dariiska dowladdan waa loo wada gelinayaa yaa ku jabi doona marka waxaa ku jabi doona Maxamed Cabdullaahi Farmaajo riyaalkaga markaa inii sheego sababta daarood oo beri uga yaho banaanka uga taagan yahayna waxay tahay danankii ka wada istaageen sidooday ku adkaysteen ma ahan jasti dowlad goboleedyada ma rag badan oo cilmi leh oo aqli leh ayaa banaanka ka istaagay oo la ogaaday Farmaajo wuxuu wado inay foolla tahay isaga iyo specialmenti jilibka hoose oo reediini ka sii yahay ragga la dhashay oo isaga la sheegtay jilib ahaan hoose waxa ay ka wadaan Soomaaliya waxaa la yidhi dhaqaalihii wadanka banaanka loo bixiyey markay sababta waxay tahay dadka bacmushtarka oo dhaqaalaha lahaa Farmaajo wuxuu keenay anyax baahan asagii anyax baahana wuxuu keenay anyaxyaal baahan oo ciidana oo asaga tolkiisa si loo bililqaysto magaalada Muqdisho ma u hirgelaysaa marka may uma hirgelayso anaa runtay ii sheegay inay bililqaystaan shacabka Soomaaliyeed bacmushtarka uma hirgelayso waa la iska qabanayaa marka sheekadu meel xun ayay ku socotaa doorashadiina waa la diiday ragga haweena waa isku taqaluday maaragtay waxay go'aan ku gaareen hal nin inay soo saaraan oo ayaa iyaga ka mid ah halkaasina tawfiiqa la saaro ay ayaguna garab fadhiyaan ay maaragtay wadanka la maamulaan ay wadanka maaragtay garab qabtaan ay wadanka maaragtay dhibaatada Farmaajo u geystay 4 sano oo gadaal u celiyey in laga saaro caawi waxay tiri in cajaladii Soomaaliya markii dagaaladu ka qarxeen raggii cararay waad maqlaysaan waxaa ka dhacaya cidda mareexaan inay beri ka yihiin oo si Farmaajo uu dhibaato waxaan dhihi lahaa Maxamed Siyaad Barre uu dhibaato u keenay ay maanta meel kasta ku wada jiraan onlineyada aad ka fiirsan kartaaba Farmaajo sababta u diidan yahay maxay tahay wadanka inuu madaxweyne uu noqdo wuxuu yiri haddaan anigu fadhinayn oo dhaqaalaha iyo maaragtay shidaalka aanan afka u dhiganaynin doorasho ka sameyn maayo magaalada Soomaaliya marka maxaa laga rabay siyaasiinta Soomaaliyeed waxaa laga rabay inay sharci qodoba la soo baxaan oo tasuurka ku qoran oo madaxweynuhu markuu qiyaamo qaran sameeyo ama dilka abuuro ama ilawaad aragtayna wax noo dhiman ma leh jawhar keliya 3 jabhadood iyo 4 jabhadood hadda ka abuuran tanta galmudugu waa sidoo kale niman badan oo reecaabid waaqa oo waxay sameeyeen jabhadii samaysteen marka ma waxa u malaysaa adigu inayna habar gudurtuna jabhadii samaynaynin way samaynaysaa markay way ku qasbantaa waa inay isdifaacdaa magaalada Muqdisho jabhadaha ka wada dilaacay waxaas waxaa ka dambeeyay Farmaajo ka dambeeyay wadankan waxaas ma jirin asaga ka hor Soomaali wuxuu ogeysay iyo maaragtay dad dilahaya inay dad dhacaan rabaan iyo dhaqaale islaameed iyo siyaasiin lacaynahayay waxaas ma jirin Farmaajo ka hor shalayna asaga onlineyada ka caytamaaya maantana asaga ka caytamaaya marka waxyaalaha aan rabno aan ka rabno siyaasiinta Soomaaliyeed oo wadanka u taagan waxay tahay in waxay ahayd ay iska qabtaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo far iyo suul ay ku qaban kariyeen ay ku qabtaan balse waxa la kuleh wax la qariyo qulubna ku jira qaramada midoobay ayaa la kuleh waana qasab balse maalin kasta waxaa loo diraa shiineyska indhaha yar ambaashatorka Mareykanka asagaa been ku akhriya wuxuu yiraa maya Farmaajo waa saxsan yahay asagaa ka dhaadhicinooya waxa la yiri saarabtid u jahawareeray qaramada midoobay marka qaramada midoobay waa inaan iska qabannaa haddaan Soomaali nahay ayakaa waqtiga u dheereeyey in maanta Soomaaliya ay doorasho la-aan ka dhacdo iyadoo waqtigii gabagaba uu yahay 20 bari ay ka harsan tahay caawa 16 maxaa ka haray waa 14 bari oo halkaana oo bishii January iyo waxa ka haray 7 bari oo bishii maaragtay February isku dar waxba kama harsan waa dhowr 20 bari marka yaa ka dambeeya heerka Soomaaliya dowlad la'aan inay ku gaarto oo baarlamaanna una dhisnayn xildhibaanna aan la soo dooran waxbana aan la samayn ila xildhibaanadii horena lama soo celin karo waxa lama soo celin karin waa corruption ubax taaliil oo kale ku jirto qaaninul wadana oo shacabkeedii u gadatay inay Farmaajo u naageyso
soo celin kartaan ma la soo celin karo ma la soo celin karo marka anigu waxaan leeyahay dadyow doorasha dhici mayso laakiin waxaan inii hubaa soomaaliya inuuna burburin karin laakiin uu jabhada ka sameeyey magaalada muqdisho dhexdeeda oo asaga tolkiis ah iyo nabad sugidana ma aragtay ninka la leeyahay fahd yaasiin oo ku adeeganhaya magacii ciidanka ku adeeganaya marka ciidamada soo galahaya ciidano soomaali hadday qurba joog tahay iyo hadday magaaladaba joogto waxaa la og yahay gorgor iyo kuwa kaleetaba in aad tihiin dad nolosha ka dhacay oo ciidan cadaalada aada soomaaliya u noqon karin inta uun ku adeeganahaya fahd yaasiin maxaa loo baahan yahay marka ciidamadan waxaa loo baahan yahay inay qoryahooda qaataan ay ka tanasulaan ay inta dowladdu imaanaysa dowlad cusub ay bannaanka istaagaan laakiin haddii lagu yidhaha gorgor baa dadkii soo weeraraysa maxuu ahaa qoladii kaleeto maxuu ahaa shabeelka ku magacaabeen ayakuna ayaa soo dadkii soo dilahaya oo dadkii dilahaya oo dadkii kufsanahaya wax la qaadan kara maa anaa runta idiin sheegay ciidamadaas ayay ka mid ahaayeen ciidamadii wiilka yaroo sagaal jirka magaalada muqdisho ku kufsaday oo loogu tegay gurigiisa nin xiniyihiisaba gacanta ku wada oo kufsanahaya ciidan ma noqon kara waa maya ma noqon karo nin kufsi ku jira ciidan ma noqon karo waddamadan 7 sanaa la xiraa ama waa loo sii dheereeya ninka lagu maqlo inuu naag keliya qashqashaaday oo damcay inuu xoogo asagoo nan xoogin ay niyadaba gashaday marka waxaan leeyahay gorgor iyo waxa lamid ah oo dhan oo fahd yaasiin amarka ka qaata horta ciidan dambe ma noqonaysaan barkii sababtaadan ciidan u noqonaynin waddankii inil kuma aamini karo maalinba madaxweynaha wuxuu ku adeeganhaya hebel soo dil hebel soo dil farmaajo muxuu ka qabtay waddanka waxba kama qaba dadkii nabeynta loo sheegu yiri dariiqii uu dhisay iyo hawu soo celiyey iyo ciidan uu soo celiyey huf waxaa lagu faanaa waxay raggii ka horreeyey oo xilkoodu markuu dhacay ay sii sameeyeen waxaanan sameeyey aniga farmaajaha ma jirtaa maya ciidamada la geeyey elitreya oo la yiri dil oo intuu dilay madaxweynihii elitreya wuxuu yiri afgembi ay ugu wadeen ma soomaalida afgembi ku waday dadkiisoo rabaa inuu ka dhaadhiciyay cabsadaan kuwii etoobiya la geeyey waa loogu talagalay ragga hawiyaha u soconay ahaayeen hal min ka soo noqon maayo barkee tigri iyo abiy axmed baa dilay waa criminal labada ninba marka anigu waxay imii sheegayaan soomaaliya ilaah baa iskale ilaah baana ilaashada hadda runta imii sheegaya farmaajo ba-iyo ta-midna ma ahan waa faare qabiilistay afka iyo futadii marsho ka noqday madax ka noqday asaga dhan madaxweyne anka in loogu yeero ma istaagila maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin istubida jiro kaankora qaba oo soo dhexgalay soomaalida oo ahaa qofku markuu saas yahayna cudurkiisuu dadka ku faafiyaa marka farmaajo waa layska qabanhayaa waddankuna burburi mahayo soola waxaan rabaa inaan mii sheego waddanka inayna doorasha ka dhacayn ilaa 7 la gaaro oo farmaajo bannaanka soo istaago sidii qof shacaba ka hor doorasho inayna ka dhacaynin gacanna gada loo gelinaynin maaragtay dhaqaalihiina inta hore lagula xisaabtamahayo farmaajo waddankana una ka bixi karin fahd yaasiina soo hore waa lagu haystaa nimankii uu xalay weerare saaxira xasan sheekh maxamed saaxira cabdiraxmaan cabdishakuur saaxira sharif sheekh axmed xaafidullah ilaahay ha xafido saddexdaba xiritaan iska dhaafi meelii taagiyaaninka ma istaagi kartidan kuleeya barkii ragga aan siyaasadda aqoonin ayaa waxaas ku hadla waa farmaajo iyo fahd yaasiin nabadsugud baa lagaa dhig maba fahamsanaba waxay nabadsugudu tahay ninkii la rabay badbaado ciidan inuu sameeyo oo ciidanku ay badbaadiyaan shacabka ay tuugada waddanka ka ilaaliyaan iyo waxyaalo badan iyo nimanka qalalaasada wada waxaaba lagu soo dalbaday waa shacabkii iyo siyaasiintii waddanka dhinacooda ka taageeraaya dowladnimada marka siyaasadaasu waa taasa saasay sheeka u socotaa marwadiina kolleyba waad aragtay jabuuti lacaggiisa lacagtii soomaaliya ayaantii ko u dambeysaa nini sheegaya intaas oo milyan oo boqol iyo intaas oo milyan uu ka saaray waddanka indhahayeen etoobiya u geeyey marka farmaajo waa nin criminaala doorasha waddankan waa ka dhacaysaa ilaa 7 Abriil aan sugaynaa uu ka dhaco asagu haddayna qaramada midoobay aynan just 24 hours iyo wixii ka dambeeya ayna farmaajo far iyo suul waddanka uga qaban oo la dhihin halkan joog doorashaa dhacaysay farmaajo wadmaynaysay doorasha ma yaqaano farmaajo siyaasad ma ah waa nin lagu qaldamay weeyaan waa nin doofaara oo lagu qaldamay weeyaan waa shaqsi marka soomaali maxamed halkan waxaan ka leeyahay dir iyo daarood iyo hawiye jileec iyo jareer waddanku waa waddankiinnii soomaaliya soomaali baa iskale waddanka in loo istaago oo ninka noocaasoo kaleetaana farakulu layskaga qabto meel kastana dacwadiisa la mariyo wixii adeerkiisoo sameeyey ayaa maanta iyadoo cajalada ah ay ku jiraan facebookyada maxaa laga dhaadhicinayaa maraxanka qaarkood dagaal mayna gelin yes waa run shalayna ma una wada taageersaneen adeerkiis maraxaan oo dhan maantana farmaajo ma wada taageersano oo taarget gooniya oo maaragtay resedaha keliya oo haystaa
مريحانك كلو وحو كدغي وانا دك او علمي بدل مريحانك كلو وح برتي وحو كدغي نولا اني يين مركو وحا مقلي تري مقو عمالن بو بو بحا فرماتشو اديكيشن كابوير قفكو مركو عيال السوق يا درك دي لي سو اهم تري وحام اي وح كدرنا كسوغينا انا بولغي وحبا انك مقرب فرماتشو انو الكول كرونيك او ياي فرنجيرة دا فيلا صوماليا خمرة كوذي بريدان ليري أنا جماعة ناكتا أحتا توصفرتي لكن رجع هو كشقي مشيسة ويا رجع فراي في الجردو في سبب وحكة سهستك سود بتبينها يا أيك قرا لنا هنا أنا كهبل يهبل ما نهين وبدين ذاك مش كشقي ما حان سمين كرنا مشي سياسة الصومالية اللي جم تلهي ما كين نقطي إن قبلها الوحو قبل كل يوم في الصومالي رجع وين وسياسينا وقاروسي رجيهن وقارح البنيهن أي لها إيجا مرقاتي أي الجوس الجفر حمي سيد الجفر حمين وين شيء جاي ما أنت إذا جيست عجلة ذا أي على جو الضوء بدرك أنت على جد جد ولا سواق هذا جوما أساس تبدو دين تلوير أي أيك أساس بها اللي أنت كذا هذا نيس أكلي ووزير بتجد حين بنك بوها نمن إنا جبوا اللي والله بالله يطلع هنا ديني شيء جد أي عجلة ذا على جتوه فرماك ركعت وكل كهيا ما كان واحد يسوي ديننا رزم زارها لما تركي على قد كده يقول يروى الوعابين هيا إلا واحد أرقنا إلا قلنا جينا هيا فرماك شيء هذا كان الرواينا وحسك ويديسان وحنو وعيال صونا ما كدن بيسا فهد ياسين يا محمد عبد الله فرماك يويك حنو أفينك بنكيلها ما يفهمتين أو يركا وبلوغا ويانو هذا الذي يسقو قوية فرماك ما هدلي غان انتو صومالي سوري استاغو وحصا قبطي يا وحصا قبلنا ما ندي كرو بركه وابين وحي قبطين ملك توغني ما يبلغينه وحنا عن كلي او تلا غلين مركه ما هي اني عدينها يا وزير رئي خلبانو انت دركه لا دغو لا قاويي الهي بان اني كو دارن هيا ايا عجله لا دوبن وكو او كتشناي اني او حدان اي او شوبا مركه وحي سويدينينا نكر وحتى لي ما كميت هاي دتك دركه لا دغو عجله لا دوبن واتكس فرماج الراسنا اي بليف اني كو جرتنا عجله لا دوبن خلبانو دا او شيغان كلمة داس أبو مصر نغنيس فرما عشان ما تودن كلاجة قادنا حلوان بيسكو كودقن ينناق ناسها يعنى ذا ساس بهيسا وأكينا مسورة ذو ساس ايوه ذا يعيان فيسبوك نحدو ذا أمبر بس إنا نمتس وحيالها لقلق كل موقع لي وحكي تيرا بيها انت دراجة لو قدر أيان نمان في لذا نحدي ذا القفولة لن يرع والله يبالله يطلع أنا نقصي قم كفر ينبط وقكعين وإلهي مرغاتي إيجية نما بالقفولة وحكاو انو صوماليا كان علام بجرى بيه عط انت وحلوغو داري وطرق لغا ايجايا اللفولي فهدي ياسين ويدية نيكا اللي ليه يا فرماج محمد عبد الله فرماج اي فهدي ياسين ويدية ماك دولد نمدي ساسي اسكو بديشي دولد نمدي مصوقة كتشيرا فيلا صوماليا الدنيا دي لمشي يجينا مكولايا ساقد نمدي كتشيرتا ناقا نحمرايا الناس كأبلا اللي محيطة وحن قادل إنه مركا وفيلا إسكاندل مركا القولية إلهي عز وجل الله شايتا وحن كسعد فيلا ذا نحليه إلهي قينا أبورتي أيا الله شايتا وحن فيلا ذا نحليه كسعد وحن الله قادن كريم سياسنا إنو كتيرين دولة نمنا إنو كتيرين آذن نمنا إنو كتيرين بالآذن كان الله قيسن كريم أيا كسعد فيلا ذا واي والله وحن قاوية ناقا حلبي بانا ينما وزير رأي حلبي بانا قال كود ايا بركه لا غدغي او لا هيا عجله دا قاول اساس جيت ارتفيشال لو كور مرمرن هيا ما ملغو قال لنا هيا والغو مرن هيا ليه بين بين اله ان كو دار شي موان ضد اسلام اهين موان ضد مسلمنا او امه النبي محمد عليه الصلاه والسلام انا هين انك دوله فرماج واتاس برك قرمد بدون حكه اوكتاي وحاس اكيد يدي لبل لا يستم حكه اوكتاي راديو مقدسه كل وحي سو دعاي او دن هوري بدار رئي ساعد ايا بالغيست هذاك اه ساعد وقبل سليمان قبل عاش حاج مرك محيتا وحان كادلين وحلا قادلو كلمه ماشيه وحبني الله دوله ما جرت صوماليا مرك وحنا لا سوغا الا 7 فبراير انا وحنا اركا اني قلطاي اوتوماتيكلي هويه شال سان سمي هويه كان سمي الا لي هويه محمد سياد بركليس مسعد صومالي محمد ترقي طارود وكو جيرين يي ساقبا وكو جيرين ساري كانكا محمد سياد بر ما كان حيتا بينت الاسكو دغاي ما تر رالي كي يندر يي طارود ان انا اسكا قبنو نينكا وشينسغا اولليه محمد عبد الله فرماجه يي فادي ياسين واقوم اللوت رقم محمد ليسين دينكو واقوم اللوت
سيكو كانن إن دوت نتا كان يعني عجل فيديو كدوبان واقو مملوط كل راح يسا شبكة رجع ياك كحن يوين مركز إن نتا كان يجاي هذيك اللي سيكو آمن هيا إن بري دارشة ده مركز سانجا لا يقوش في السيناريو أرتا نيك رجع وحلا جا أركي مايو ناجي أدقنا وحلا جا بأركي هايو هذا إن تال عفسيني فيلا ده أدور بسارين يهاي أنا عجل لقى جاين إن وحلا جا معنا ملك أدو قاون هذيكو مصورين أقري الدنيا بقى ياك كوك بنا هيا فرماتش إن كل اللي يفاد ياسين إن هنا وقولش بيننا هنا دارننا نك عجب كإن كده وفته مركز بريكة مع وقولش بتاعنا ويا من حوالينا أنا حنيه دا وقولش وقول لها يا الله ربنا دارش هذا فرماش بركويس تقولوا نيجي كريم دارش هذا كسر مالي نبى في عيسى لما تختم بكرة في عيسى لما تختم بكرة فرماش مركز وكحل معي وحيالها وحيالها كدرم باكرة وهل كان يقوى ذكرن عاون إني كشيء كينا هي يوتيوب كا سبسكرايب سارة إن ماركتين فلو جنا سارة إن ماركتين وكسنا سارة كومنتي أقل جلنا إيسا قرها جد وحوقتهين إن أنا وحن إني هو عجل ذهس إني جيران وإني هو بقولك بقول هذا كورا مر إني شيء فيسبوك ولا إيسا طورة العجل كتاب وحلا يقول مري إن أنا كشفين أنا الشيء وحن كتير تناجح الدبانة إيه نحل الدبانة ودرك أنت لقديك والله بالله درك من أنت لقسيبي فيديو ولا قدور وإلهي مرغاتي إيه جيه markii aan fiirsadana automatically inta aan safe gelin wala tuura dadkii shalay ku soo tuura ayaa ka tuuri kara waxa aragtay saaso kala najir kala la soo diray anoo chiefa markaan isiri fiirsana wala soo wacay ajirkaas ma fiirsataa waa fiirsada inna illa inta aan dahad laay aba asagana laakin salo la tuura in buli waxaan in waa fiirsadeen ma dhameystirana inaan si dhameystirtaan rabi marka walaalyaal Soomaaliya waxa ka socda waa taas ilaahay aan barino بريد إلهي لجمتكو أمبرينو إلهي أصدق ودن كينا نوتو سينهاي أجنبنا ما هيستو صوماليا إن إسحقون تأيلا كوفة عن إن بعرك سياسين تين نجرب سلاجنا صوماليا أو قبيلة قبيل كتيرنا وفة عن تاي ما توح الله صوماليا يقول يقول إنه هو جاريسا عدو جذن وبابا إن شاء الله بإذن الله الكريم وح إلهي لجبري لجموايا ودن كينا ودعية ودعية ودن كينا إلهي نو أمد صوماليا بدبادية ودعية فرماش يفاد ياسين والله من إنه نلاش كده عي، إن سياسة لهين، وودن كcorruption يقوم اللودنيم يبلاي لسه استاجي ويا. مكواي سلامي، سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلا شكرا يا برنامج كله.